gudiga joogta ah ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiyeen dad ku dhintay qarxeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyagoona ka dooday doorka maamul goboleedyada ay matalaan. Warkaasi waxay noo soo dirtay wariyaha Faadumo Cabdul Qaadir Xasan. Iyadoo shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qarxiye isxixigay kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac, Mowlid Xuseen Guhad waa gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana maanta shir gudoonka ahaa kulanka gudiga joogtada ee golaha aqalka sare. Waxaa xaadir ahaa dhammaan gudiyada joogtada ee golaha aqalka. Kulankan oo ahaa mid saacado badan socday, saxaafaduna dibadjooga ka ahayd, ayaa waxaa looga hadlayay ajendayaal dhowr ah. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mowlid Xuseen Guhad. Waxa uu sheegay ajendaha maanta ay ka arinsanayeen inuu qayb ka ahaa tacsi tiraanyo lahay u dirayeen dadkii shalay ku dhintay qaraxyada isxigay ee ka dhacay Muqdisho. Waxa waa la ugu baryay inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo waalidiintii ilmahooda ku waayay qaraxyadaasi iyo ilmihii waalidkooda ku waayay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Kuwii ku dhaawacmay ayuu rabi ugu tuugay inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Waxaana uu gudoomiye ku xigeenku sheegay in wasaaradda caafimaadka iyo aqalka sare ay wadaan dadaallo ay ugu gurmanayaan dhaawacyada ku jira qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan tacsi qaran oo tiiraanyo leh halkaan uga dirayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku gooriyootay qaraxii arxan darada ahaa ee aan loo aabadayn ee dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 2020, kaasoo dhacay xilli uu bini'aadanka shaqaysto oo barqa ah, kaasoo ay ku nafwaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyadiisii kala duwan, booliis, nabad sugid, maxaa la yidhaahaa asluub ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ee ku jirtay isbitaalada, waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo. Xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo, wada shaqayn looga hortago xasilooni darrada. Waxaan si gaar ah wasaaradda caafimaadka, xukuumadda federaalka, shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawacaas ku jira isbitaalada. Dhinaca kale, habdhowraha guud ee golaha aqalka sare oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka waramaya qaybaha kale ajendaha kulanka ay ugu arinsanayeen. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ogaanshaha doorka aqalka sare uu ku leeyahay maamul goboleedyada uu matalo, iyadoona arrimahaas laga dhageystay sharci-yaqaanada aqalka sare lana sii wadi doona, ayuu yiri. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ajendahooda fadhiga soo socda ee golaha aqalka sare. Ajendaheenna maantay guddiga joogtada aqalka sare oo ka shirayay, waxaan dhageysanaynay sharci yaqaanada aqalka sare, maadaama aqalkan uu cusub yahay oo run ahaantii dastuurkii meelo badan iskaga hor imaanayaan dastuurkaasoo dib u eegistiisii ay daraasad ka bixinayeen waxa aqalka sare uu ku leeyahay doorka maamul goboleedyada uu matilayo. Taasaa noo soconaysa dhageysigaas iyo daraasadaas oo insha allah wiiga soo socdana ay noo dhegeysan doono. Faadumo Cabdul Qaadir Xasan, Raadiyaha TV SBC, magaalada Muqdisho.